علي علمي ورسمي علي مريكان او لطليو ها مدحوين مملكة خاتومة علي خليف قليرا يا وحا وكهد لي عرما كوساب سن هشيس كدح مري خاتومة يسوماري لان وحا ومشاقة اني سندول قادة كرين هشيس كلا بدلين او وحا ونحسين وسكا السيلي لطليها هو ها علي خليف قليرا قالك كهد ليا وعلي علمي ورسمي علي مريكان انا وحن كهد ليا وحن كهد ليا مانتا hal qodob oo wixii tagay way tageen reer qaato waxa istaba qabto Cali Khalif baa waxa isna wanka ah oo hoggaamiyay wixii la heshiyay ma jirto waa distoor baa la furayaana waa been waxba kama jiraan wax ka jira ma jiraan wax la furayaana ma jiraan waxa weeye dalkan Cali Khalif baa gacanta u galiyay Cali Khalif baa dadka shicibka ila isaga la doortay madaxweyne u ahaa yiri Soomaaliland baa inuu lahayn gooni shitaaga Soomaaliland waa muqaddas iyadoo aan silay waligii oran baal khalifii wax weeye waa la wala xisaabtami doona caliyo waa id salaamaya reer khaatumo ninka raacsanowna waa arki doonta wax kugu dhaca ninka diidanowna ha ka harin waa anagu la taliyay madaxweynaha arrimaha bulshada iyo amniga baanahay caal khalif waan iska casilay markaan ka shilo wax wadaan iska casilay inaan ku celceliyo ma doonay hadeertana dhahal weydiyo meesha wax marayaan iyo sida uu ay wax ka yihiin iyo distoorka la furay maxamed xuseen ahmed bulsho tv muqdisho